عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kasta sabti iyo saacadan oo kale aad nagala xariirtaan nagana daawataan studio caalamiga Star TV. daawadayaal, waxa barnaamijka daryeelka caafimaadka idin daadihiya anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. daawadayaal, waxa barnaamijka daryeelka caafimaadka fududeeyey rugta caafimaadka walk in clinic waxay ku taalaa Tottenham High Road oo ku dhagan masaajidka Tottenham. Addresku waxa weeyaan waa 55 Tottenham High Road. waxa walk in clinic daawadayaal ka howlgala 14 dhakhtar oo isugu jira dhakhaatiir ah cudurrada guud iyo ah dhakhaatiir takhasus ah. waxa weeyaan 14 ka dhakhtar, waxa weeyaan dhakhaatiir qaarkood waa GP-yo. waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Jaziira oo ah maaragtay dhakhtar GP ah, General GP ah. waxaa ka mid ah Siciid Jabarti ah oo dhinaca saableyda iyo maaragtay sambabada. waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi oo ah uurku jirta. waxaa ka mid ah Maryan oo ah cudurrada haweenka. waxaa ka mid ah Maxamuud Warsame oo ah maaragtay gudninka oo ah General GP-na ah. waxaa ka mid ah Ibraahim Pakistan oo ah dhakhtar ah qaybta caruurta, iyo Dr. Abshir oo ah qaybta qalitaanka. kulligood waa wada dhakhaatiir weeyaan ah dhinaca cudurrada guud iyo dhinaca cudurrada takhasuska ah. daawadayaal, waa wax aad loogu farxa weeyaan maaragtay inaad ka qayb Soomaalida ku nool waddankan Yurub. waxaan u sheegayaa gaar ahaaneed adeegyada laga helo maaragtay walk in clinic oo ku taala Tottenham High Road. waxaa ka mid ah dhakhaatiirtu maaragtay idin fududeeyeen dhinaca baaritaanka dhiigga oo ah maaragtay cudur qofka hadduu cudurro badan la qabo oo maaragtay cudurradii aan dhiiggi la qaadin wax laga soo qaadi karo haba yaraatee oo laga helaya ma jirto. marka hore waa inaa dhiigga la iska baaro, kadib baa marka qofku cudurka uu qabo maaragtay cadaaneysaa. waxaan idiin sheegayaa gabdho Soomaaliyeed oo qaba cudurkan maaragtay tyrodka iyo cudurka arthritiska. cudurka tyrodka oo ah maaragtay qanjir ku dhagan hunguriga oo hormooniska keena. hormooniskaas waxaa jira tyrodkaas inuu hadhowta gabadha hooyada rabta inay maaragtay ilmo isu diyaariso ama inay ilmo dhasho. cudurka tyrodka hadday qabto hadhow u gudbin karto ilmaha uurka gala oo maaragtay caloosha ku abuurma. marka hooyada waxaan ka codsanaynaa hooyooyin badan oo lafaha laga hayo oo murqyadu xanuunayaan oo daalan oo vitamin D-gooda iyo calciumkooda uu very low yahay baa jira. marka waxaan ka codsanaynaa hooyooyinkaas inay maaragtay rugta caafimaadka walk in clinic aad la xiriirtaan aana iska qaadaan tyrodka. hooyada xataa ilmaha haysata oo maaragtay rabta ilmo kale inay dhasho, hooyada rabta inay guursato oo maaragtay guur isu diyaarinaysa, kulligiin inteeda maaragtay wax kasta ka hor waa inaad horta isbaartaan. dhiigaga iska qaadaan, kaadida iska qaadaan, cudurrada dhakhaatiirtuna waxay diyaar u yihiin oo maaragtay idinka kaafinayaan cudurrada guud iyo cudurrada maaragtay gaar ahaaneed iyo kuwa caruurtaba. dhakhaatiirta maaragtay haddii la yiraahdo Maxamuud Warsame waxa weeyaan waa general, waxa weeyaan doctor, waxaana weeyaan general GP, waxaana weeyaan waa gudniinka wiilasha yaryarka. wiilasha yaryarka waxaan ognahay hooyooyin badan maaragtay inay u baahan yihiin meel ay la tagaan ama dhakhaatiir afkooda aan aqoon ay jiraan. maanta dhakhaatiirtiina Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed kugu hadlaysa inay diyaar ku yihiin xarunta rugta caafimaadka walk in clinic. walk in clinic waxaa mara laba tareen, station baa mara tareenka Seven Sisters oo Victoria Line ku maro iyo tareenka ah maaragtay Bruce Grove oo ah district line-ka. marka waxaan idinka codsanayaa inaad la xiriirtaan, waxaana dhakhaatiirtu idin diyaariyeen maaragtay membership kaar ah qofkiina laga qaadanayo 120, qofka hooyadii aabahana laga qaadanayo 150, caruurtuna ay free tahay. marka haddaad lacag kasta aruursataan oo aydan caafimaad haysan, wax maaragtay noloshu waxba maaha. nolosha waxa ugu horeeya waa caafimaadka. caafimaadka inaad isbaartaan, haddana dhakhaatiirtuna diyaar idin la yihiin maaragtay in dhiigaga la idinka qaado oo maaragtay lacag la'aana inaad ka faa'iidaysataan membership kaarkana maaragtay aad samaysataan. waxaa kaloo maaragtay adeegyada caafimaadka adeegyada maaragtay bulshada maaragtay ay diyaarka leeyihiin walk in clinic waxa weeyaan dhinaca maaragtay sick note-ka qofka hadduu xanuunsado ama maaragtay jiro waqti dheer uu ku jiray inuu GP-yada dhakhaatiirta u imaan karo oo uu ka samaysan karo markuu shaqadiisa ku noqonayo ama kulajada uu ku noqonayo uu helayo warqadaas sick note-ka. waxaa kale travel license-ka inaad helaysaan, waxaa kaloo aad helaysaan shatiga tagaasida helaysaan, waxaa kaloo aad ka helaysaan tallaalka markii hooyada iyo aabuhu u dhoofayaan dhulka barakeysan ee xajka
oo maaragtay ay halkaas ku soo cimreysanayaan inaad istalaashaan sideedan cudurro kale dad badan baa xajka maasha Allah ku soo maartay xajiyo islaam badan baa yimaada marka cudurro badan oo faafa laga kala qaada marka dadku waa inay istalaalaan oo dhakhaatiirtu diyaar kugu yihiin inay idin talaalaan waxa kale oo jira dadka kale oo Soomaalida ah oo u dhoofaya wadankii Soomaaliya ayaga laftigooda u baahan yihiin inay istalaalaan dhinaca maaragtay malaria iyo hepatitis ka maaragtay beerka cudurrada beerka ku dhaca iyo dadka maaragtay malaria oo kanaacada keenta wadankeena ay aad ugu badan tahay marka waxaan idin leeyahay intaas oo dhan waa inaad ka hortag sameeyaan markasta inteedan maaragtay wixii sameeyaan waa inaad ka hortagtaan dhinaca cudurrada ragga cudurrada dumarka cudurrada caruurta dhamaan dhakhaatiirtu diyaar bay idin leeyihiin aan rugta caafimaadka walk in clinic oo ku taala Tottenham High Road aad baad u mahadsantaan caawa programka daawadayaalan ka hadleena waxa weeyaan waa xameetida xameetidu waxa weeyaan waa xibin ku taala maaragtay beerka dhinaciisa ku taala caawana waxaan oo fadhiya daktar Abshir Abdalla ku soo dhawow doktore aad iyo aad ayaan u dhawahay waa mahadsantahay sida sharaf tale ay soo dhawayso Doktor, waxaan doonaynaa caawayto inaan ka hadalno xameetida. Xameetidu maaragtay Soomaali badan baa aad ugu dhiban. Wad uliba wadamada Yurubka aad bay maartay ugu badan tahay. Soomaaliyana waa ku badan tahay waan u maleynayaa dhinaca xameetida. Marka waxaan rabaa bal xameetida inaad maaragtay noo macneysid maxay tahay xameetidu? Xameetida waa xubnaha jirka ka tirsan oo ku jirta caloosha dhexdeeda. Waa sida xuub oo kale. ama bac oo kale oo khafiifa oo ku dhagan beerka hoostiisa ku dhagan waaye waxay leedahay tube midna wuu soo galaa tubo oo kale oo soo galayso waxay midna way ka qaadaysaa oo way qulquleysaa waxay ku shubtaa mandhicirka dhexdiisa marka xameetida xuubkaas oo ku yaala beerka hoostiisa oo kaydinaya wax loo yaqaan dhacaan ka yimaada beerka oo iska qulqula 24 saac bile ayaa loo yaqaan oo qulqula ay kaydisa waa sarbatooy oo kale ama meel wax lagu kaydiyo oo kale waa oo xub ka sameysan shaqadeedu doktor maxay tahay shaqadeedu waxay tahay marka ay kaydiso bile-kaas ama dhacaankaas sida cagaarka ah ee ku marka ay kaydiso ayaa waxa jirta mararka qaarkood oo qofka bini'aadamka uu cunto cuno cuntadaas gaar ahaan markii cuntada ay u badan tahay sida dufanka oo kale u badan tahay ama ukun ay ku jirto waxa loo xifaad ka sameysan ayaa waxa loo soo daayaa hal mar ayay qabsantaa markaasa dhacaankii oo dhan sida liintii oo kale way miirmeysaa oo waxay ku soo deynaysaa mandhicirka gudihiisa si ay u shiido ama u fududeyso inay shiidanto cuntada doktore xameetida maxay cudurrada ku dhaca gala maxay yihiin cudurrada horta ku dhaca xameetida waxaa ku dhici kara cudurro kala duwan waxaa ugu badan oo kamid ah maxaliyada dhagaxaanta waxaa kamid ah in inflammation ay qaado ama infection ay qaado oo cholecystitis loo yaqaano ama waxaa jirto cudurro oo qofka uu ku dhasho oo maxaa la yiraahdaa malformation ah oo genetically ayaa dhici karta ama xataa waxaa kaloo aada muhiim u ah in uu ku dhici karo cancer cancerna wuu ku dhici karaa oo maxaa la yiraahdaa doktore waxaan kuu sheegayaa oo kale haddii ilaahay yiraahdo waxaan kuu sheegayaa xameetida waxaa gala doktore oo ku dhaca dhagaxyada maxaa dhagalay maaragtay dhagaxyada ku dhaca kasan gala xameetidu maxay yihiin waxaa jirto ii sheeg xameetida bile-ka ama maxaa la yiraahdaa ii sheeg dhacaanka ay kaydiso oo ka qulqulaya 24 saac ka imaanaya beerka ayaa wuxuu kamaysan yahay chemically oo kala duwan uu ka mid yahay cholesterol biliary pigment wax la dhahayo iyo biyo alaab isku wada jirta ayuu biyahaas ay ka samaysan yihiin cagaarka ah marka mararka qaarkood ayaa waxaa dhacda in mid ka mid ah miisaanka uu isbedelo hadday isbedelaanna waxaa imaan karta haddii isbedelaan in
isbeddelka kiimikada ah haduu haduu kolestaroolka zaa'id noqdo waxa wuxuu ka dhigayaa adeeg meeshaas ayaa waxaa ka bilaabmaya in dhagaxay tartiib uu sameysmo dhagaxaas marka doktorama waxa keenaya kolestaroolka iska ururaya waxyaabaha ugu badan boqolkiiba sideetan dhagaxa keena waa marka kolestaroolku uu aada u badan yahay mararka qaarkoodna bigmentiga kale qaybaha kale uu ka samaysan yahay oo biilaha ay ka samaysan chemically hadda ayagana bataan ayagana wuu keenaa laakiin 20% aad uu yaryahay marka soomaalidu dhagaxan waxay tiraahdaa dhagax bay yidhaahdaan xameetadeega galay marka dad baa waxay aaminsan yihiin dhagaxii caadiga ahaa oo noolbanka inuu yahay taas maaha smahane dhagax caadi ah maaha marka waa dhagax kolestaroolku isu tagay waa kolestaroolki oo baruurta sababtoo ah beerka wuxuu soo daynayaa dhacankan bile loo yaqaano cagaarka ah si cuntada loo shiido ayuu usoo daynayaa 24 saac wuu iska soconayaa sidii il biyo oo kale ay socone xameetidana way keedisaa keedinta ay keedinaysa waxaa loogu talagalay markuu qofku cunto cuno cunto oo dufanku ku badan yahay inay wax badan hal mar soo dayso si cuntada ugu dhex gasho ee cuntadii loo shiido mararka qaarkooda waxaan ku yiri waxaa badan ayaa kemikalkii ku samaysma sida kolestaroolka ayaa aada ugu badan markuu bato ayaa dhagaxii bilaabmaa inuu samaysmo oo dhagaxaan fara badan oo yaryar ah ayaa meeshii ka samaysmayso marka wuu egyahay dhagax laakiin dhagax ma aha oo dhagax caadi ah ma aha markaa taabatid haddau banaanka lasoo bixi ama la qalo la arko ayuu dhagaxasaasaa loogu magacaabaa dhagaxa doctor haduu dhagaxu ku jiro maxaa samaysmi kara qofka dhagax haduu galo mararka qaar ayaa waxaa dhacda in dhagaxa inflammation uu sameeyo ama inuu meeshii tubadii intuu kasoo baxo tubadii aadaysay oo dhacaanka kasoo qulqulaya beerka inuu dhex fadhiisto haduu fadhiistana waxaa imaanaya xanuun aada u tiro badan oo jidkii oo bailkii dhacaankii marayna uu joojin karaa mashaakil aada u tiro badana imaan kara kaasoo ah xanuunkaba waxaa kaloo usii dheer dhacaankeedu dib u noqdo ayaa qofkii jirkiisa yellow noqonayaa cagaarshowga waxyaabaha qaarkood oo cagaarshowga oo jirkiisa oo laga arkaya ama indhaha laga arki kara ama gacmaha qofka madoobo waxaa laga arkaa ama gacmaha cad iyo indhaha cad ayaa laga garanaya oo noqonaya cagaar isu bedelay yellow isu noqonaya doctor symptomska markuu qofku uu qabo maaragtay cudurkan gallbladderka ama xameetida symptomska qofku isku garan karo oo inuu xameetid maaragtay cudur ka qabo koos waxaa jira soomaali badan oo isbaarta oo dhaqaatiir dhigag badan iska qaata wax kasta negative la yiraahdo oo la yiraahdo cudur ma qabtaan marka qofka see ku ogaan karaa inuu cudurkan xameetida uu ka jiran yahay xameetida wuxuu ku ogaan karaa marka ugu horeysa mararka qaarkood waa calaamado ma laha oo dhagaxa meesha uu iska samaysmaya sanooyin iska yeeli karaa xameetidu isaga dhex jiri karaa beerka hoostiisa wax mashaakila ma keenayo mararka qaarkood ayaa wuxuu keeni karaa xanuun oo dhinaca midig ah beerka maadaama midiga u badan yahay oo ku yaallo dhinaca midig xanuun uu keenaya wuxuu u keeni karaa lablab xanuunkaasoo aadi karaa ilaa gadaal dhabarkiisa gadaal uu gudbi karo garabku u gudbi karaa wuxuu keeni karaa lablabo ama manteg ayaa raaci kara xanuunkii subaxii qofka marka uu soo kaco asagoon wax cunin afkiisa wuxuu ka dareemi karaa qaraar wuu arkayaa qaraar zaa'id ah ayuu dareemi karaa marka laysku soo dardarayo mararka qaarkood xanuunkoo zaa'id noqdo qofku marna wuu ku imaanaa marna wuu ka baxayaa xanuunkiisa mid joogto ah ama mid soo noqnoqonaya waay qandhana marmar qaarkood qandha la soconayso iyo qarqar shibrin okay asalaamu calaykum magacaagii meeshaa kasoo hadlaysid wacalaykum asalaam waraxmatullah asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu magacaa walaal xagee kasoo hadlaysaa walaal waxaan kasoo hadlayaa sweden haye magacaaga magacayga sahra la dhahaa sahra maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid weydiinayaa dhakhtarka in waxaa layga qabay xameetida haye 2009 marka waxa xanuunto marka hadda dhaktarka waxaan weydiin lahay fitamiinaad ayaan qaataa marmarka qaarkood marka waxaan dareemaa caloosha inay xanuunto marka dhaktarka waxaan weydiin lahay talo inuu bal iga siiyo kaniin haddoo kale oo digfilnaag camal inaan qaado karo iyo waxyaalo inaan khatar igu tahay oo aan cuni karin daawooyinka qaar inay jiraan goormaa lagaa qalay sahra xameetida 2009 waa lagaa saara iyadoo dhan waa lagaa remove gareey waa lagaa saara okay maxaa la yihahdaa marka
حميتي ذا اللي بحيو مشاكل كي ترضى بنا منطقي حنون كي إيش قولنا هذا يعنتذي وقف كي كجو أي عجر شوقي سميس ما يجعل واحد لون هرطة وإني لما توا هذي قلين كقلين كبدنا نروح على الوصل ما يا هذا كي هو الواحد لون على برسكوبي على الوصل ما يا قلين كي أو الله غلا يو الله جاه حي ماشة هذا ويريها هدين ظروف أي كلفة ما هنا هذا هلا برسكوبي على الوغلا مرك الله غلا كبعدي إلا يروح أسبوع سدح أسبوع لا يقفل أسبوع أي قف كحوجال لقى إلاليا وحيا به الدفن كأه ما فان سيد عنتظا أو كنت كوجرتو عنتظا سليت فربضن له هيلب كبرورته له وحيا به سوال لقى إلاليا لكن دوين والله سيا أو مش غلا جناي أو في عيني سيناي ذن كذب قف كعادي أهان وينو وعو ربا استعمالي كرا دوين قاركودين وغادن كرا دوينك نسيد أي ديكلوفين كأي شيء يسوكل ويا غادن كرتا سول غار كم دا دوين كحنون كسيد ديكلوفين كوحبوبة هي إن علاش كنيني كلا لا لقاته أما علاش أبوح دلا استعمال سي جاستريتا أما علاش مشاكل أي سنو كينا أوكي وأما غلا سهرة سماها والله ما حسنت هاي سهرة دكتورة حميتي ذا وحا أبدا دمركا إني كل عظم حكى أنا سافت إني دمركا أبدا أوكي إن وحكينا إنه إنه دمر كوكبته وحكينا دمر كوه حليهن هرمون لوي غنادي وهذا أتغنى ونرسات هاي سبع عن قبره دولة ده استروجينه هرمون لي هذا استروجينه هاس إنه دمر كليهن وحكينا إمبالانسا أي وحكينا كيميكال كي أي كاسم إسنائين ما فهمت وحكور حوجا أو بدن استروجينه هو عاوية إن كوليسترول كوكر وكر له وكجرو محن كلها حميت ذات كاس أي وحكينا يا إن أوبتو إن هواينك أوبتو قارهنا هذانا مرك قاركوت هذه هواينك أي قاضنيسو كنين جوجينايا أورك جوجينا أستغنا وكوبا ذي هاي إنو هاوينكا وكينا تنكلو أيضنا كنينيغان إلمها جوجيا إلمها جوجيا ومكالديريا استروجيا كالديريا أسلفت الكيس استروجاني وحاسكا سميسيا وحو كينايا وبادينايا إن لغح وصميس ما أيو بادينايا تنكلي هاوينكا آد وقوف ضد وحاكم دا مركا هاوينكا أي تهي أي عيلان تهي وبيزا أي تهي أستغنا آد أي وقوبا ذي هاي إن مشاكلك وإماده المحام كلها ويلي وقتك ugu badan yahay waxa waqtiga ayada ay fertile tahay oo ay xamil qaadi karto ama uur ay yeelan karto okay doctor waxaan ognahay xameetidu waa wayan waa xubin aad muhiim u ah sax marka maxay si maxay shi macuntada shiida maxay sameysaa xun dheef shiida ahaan maxay sameysaa ayada waxay shiida ama ay ka qayb qaadato inay burburiso cuntada fat kale cuntada sida dufanka ukunta barhurta waxyaabaha qaar kood aan cunno ay aad ay u shiida ee dhaxgasha ee Milan oo ku milbanta haye marka taasi ka qayb qaadata oo loogu tala galay haye goorma dadka haye laba shay kala shiidida iskaliya ma aha waxay kala ka qayb qaadataa maadaama beerka uu ka imaado beerkana ee tahay meesha warshada kiimikada ugu weyn ee jirka bini'aadamka ah oo nadiifinta waxyaabaha qaasay wuxuu ku soo daraa wax alla wixii sun ah maadaama mandhicirku lagu daraayo hadhowna saxarada ay raaci doonto beerka soo saaraya beerka soo saaraya wax alla wixii ameetadu ku sii dhaxdaraaya bilaa sii dhaxraacsina marka sunta jirkana way ka bixinaysaa oo doctore haday sidaas tahay aan markaas qofkii markii maartay laga remove kareeyo xameetida ha maxaa marka qofka uu sameyn kara ilaa xameetida ilaa heerka shaqada ah haday sameeyo okay xameetida ma aha waxa sunta saarayo waa beerka soo saaraya beerka ayaa dhacaan soo saaraya waa laba tubo tubana dirta waxay u tageysaa mandhicirka tubana waxay ku leexataa xameetida xameetida hadii bixiso tubadii kale dirta aadaysa mandhicirka oo ka iimaaneysay beerka ayaa socota marka sunti mar walba way baxaysaa waa baxaysaa aan doctore waxaan ku wadiinayaa maxaa aan sababta marka qalitaanka marka maxaa looga baahanyahay in xameetida la saaro qofka marka laga qalayo marka sababta looga saaray waxa kamida marka dhagaxaan farabadan meesha ay ka sameysanto ama abnormal ay tahay ama genetically malformation uu jiro ayaa waxa kalifayso in la bixiyo sababta dhibaatooyin aad u farabadan oo qofkii aan u adkeysan karin ha noqoto calaamadaha lablabada maxaan ku dhahnaa mataga tirada badan afkii oo qaraar subixii noqonaayo dhinaca beerka ilaa gadaasha iyo xanuunayso xanuunkaas tirada badan iyo maxaan ku dhahaa cagaar shawga ay keenayso cuncun uu leeyahay markii meesha block uu soo dhagax haduu soo galo xanuun fara badan uu leeyahay marka dhicaankii oo dhan wuxuu ku noqonayaa jirka taas ayaa waxay keenaysaa in laga bixiyo in ay ka fiican tahay inay xameetida meesha ku taalo okay salaamu calaykum magacaaga meesha ka soo hadlaysid
السلام عليكم أباي، ما لفعنو أباي آد بالو في عيا هاي مقعة؟ أمي مهد اللي دهات أمي مهد؟ آه أمي مهد محاجة عشا دكتورك أنا ويديسي وحان ربا دكتورك أنا ويديو قبر عن بلاي وفريت من جرأة أيا وحان انتدي يكتوقع ذي هاي انتدي مركة انتدي عن سيو ماركتي وانتدي الوصول ديو وكدو المنتقيسة هاي مرك ماش قنجر كما عرفتي ها ودكت هوستي ايا سو برري سمركست ديغو الله قاد وحك سو الله قاد وح الا هدي كو شيغايه ما غبدو وا دحمونيسا واجس اجس تايد اللي هي مرك دكتور كان ويدين لها معنا وح كوس غرينا لينا ليكت هوستي ده هوستي ده ايا برري سماتري ها دكتور سيد اللي عيتو بنجر نواي أفريتو بنجر مركع عنتا ذا مركع يعون أي سنة اللبلبا قبان يسو عنتا ذا حتى ما أنت دور كان قذري بوي كل وطعك وكدل من تكتب إن قبلنا وحب عندها حاجة إن لبارو وإن وسيفي تيجي ولا قاعدين دونت ماشة قنجر دونت وبنانك آني تقاعدين إلا هدوحي كشيء مالها بتالكي هادو حنا لدري بتالك له اي توبال ما لقيت توبال اما انا وجدت وقبدنا معناها نيرفسنا ويته ها اوكي توبال ما لقيت توبال وعلوش هذا ما لفيري ما يوح ما يجس دعان لان قال الراجل اللي صار يديك هذا كان غنجر كان بنانك كويا لا اي كشكسين ان مشاكلك كينايا الا هادو حنا وشيغو ين مال هاد بتالك له نودري okay ani waxaan filayaa qanjirkan bananaanka ku yaalo iyo calaamadaha uu wato waa gooni saylataaga badan waxay u baahan tahay in loo geeyo qof gastroenterolog ah oo la baaro waxyaabaha keenaya mantaga keenaya in first time man mantaga saak maanta ugu horeysa inta kale wax way bis waxay ku leedahay I don't have appetite and what tiga hay cold wana waad xamoonaya laakiin digag ma laga qaaday gabadha dig waa laga qaaday scan way saareen raajo waa la saaray dhacaan hata test ka qaadeen maxay sheegeen markaa maxaa jawaabtooda maxay ahay waxay leeyeen anemia way anemia ba anemia qof qasas ma noqon karo moogada qanjirka anemia ma isku xiray ha maya isku ma xirno anemiyadana waa gooni mar ama feero yaraata ama B2 alif ama acid folic yaraada ayaa anemiyada keeni karta oo hadii gabadhi aysan cunto qaadanaynin hadgaar ahaan hilib badisanaan aysan isticmaalaynin oo kale way feerada hoos u dhacaysa hadana gabar way ku riinkeedana uu socdaa ma yuu u dhay barkii weightkeeda dhaqtarku waa geey weightkeeda hoos buu aad u dhacay loo waa dhaqaatiirta waa inaad la tashatid oo u geysid and degan ma aragtay walking clinic and sahara xafadeed degan tahay waxaan deganahay labor group ya baa labor group london ha dimala ha taranka victoria line ka raacaysa marka seven sisters baa uga degaysa waa shan istaweeyaan dhinaca edmonton soomaalida dhaqtartooda ma ka hadlay ha kuwaas bal u gee waa dhaqaatiir jibiye ah weeyaan jibiye ya dhaqtarku waxa uu yahay advice waxa uu isma siin karaa een waxa aan kula talin lahaa qof in uu arko qof oo maxaan ku dhahaa ku takhasusay een gastroenterologist ayaan kula talin lahaa in loo geeyo gabadhan oo arko sababta ay cuntada ay u diideyso iyo cuntada sababta ay u mantageyso waa problemka ugu weyn waa gastroenterology waxa laga wadaa laga bilaabo dhunta ilaa iyo mandhicirada iyo caloosha ee kulli ee dhaqtar qabilsan oo baaro tubo geliya ayay u baahan tahay already dhiiggi waxaas way sameysay marka waa inaa hesha dhaqtar oo qabilsan oo gastroenterolog ah ma qanjirkana maxaa keenay marka qanjirka wax walba keenay kara dhacaanka hadii la qaaday jawaabtu waa inay soo celiyaan ma waxa keenay infection oo skinka leftirkiisa maqaarka oo staphylococcus germis caadi ma keenay mise hadii qanjirka uu aad u bararsan yahay hadii la yeelatay contact arur kale ama dad kale oo ka yimid Soomaaliya ama ka yimid wadan kale waxay noqon kartaa tuberculosis ayay noqon kartaa TB shaqada no no shib intan ku dhaleen Soomaali maba arkin booligeed maya iskoolalka hadda ajnabiya wada buu hadda London contact haday la yeelatay aan ka wada ama iskoolka ay tagto
أي كسوة قاضي كرتا مركا أنا كم أقولي واتبركلوز لكن everything ونقول كرا بيحكوا عنا ده عن كلا قاضي لا بلودري هذا ليش عمل وين بهن يا أنا مي التبركلوز ما مكشور ما بدهن وحنا ما بدهن لكن I don't know why أنا الرسالتة ودي ودي قبل ما كقاضي هدنا دي كلا نجا قاضي إسبتات كلا هدنا نقدرين مركا أي كان ويكشف كين ميا معنا وحده إن وح أو نعم وح دور وح بعد ما هنيدهن. هلا لكن جواب ملقو كان دعان كلا قاضي لبرتوري دلودري جواب ملقو كان أقوله وح أسواي لبرتوري ولا أركها يا وحية. يا. ليك ال أو لبعضه حتى نلاقي قاضي إذا تنس بتال كلا نوجودين قبل إسبتال هم اسميدو معه سميري هوسبتال حتى هم اسميدو هوسبتال نوجودين. هل أنا ليك كم هذا وحنا كلا لعان صوب بايب سوى واحد لعان لقمة قارنة. واحد جواب نسين. يا. واحد جواب نرسلت من نسين. وين دببت وين جوابت على دبقة لا ولا رادي لعان كأقادين جوابتي سمحوا ياي كل يوم كسين أيان هذا وين داوين أيان. أوكي. وما هتصنت أي أم ما هاد وقت بواير يا هاي. هاي أباي وما هتصنت لا هي عافية قبل يرتع. دكتورة وحن كهلنا حميتي ده داود يا البرنامج كوا إذا فرنيا هاي تلفون هذا واتصادر كرتان شاشة ده كقرن واحد ويدين كعومان توحو برنامج كوا كوا كان يا هاي حميتي ده مركا حميتي ده قف كلا جها يضم ركن وأبدن ينسي ده هذا نختار كل نوش يا جاي أبي رجنا وكل عاه مركا واتصادر كرتان تلفون كنا نختار كوا ويدين كرتان وكفى إذا سن كرتان وقت جينا een doctore waxaan ka hadleynaa in ay cuntada ay burburiso ha cuntada burburiso een baylka waa dhacaan xagaar ah oo maxaan ku dhahay beerka soo deesan shaqne halu cuntada ku milmeysa marka cuntadii si fudud ay u burburineysa gaar ahaan waxaan ku sheegay in cuntada dufan kale salaamu alaykum magacaaga meesha ka soo hadlaysid ha salaamu alaykum london magaca مغاي افرح افرح ما حاتش عشا دخترك انا ويديسيد وحن ويدينا يا دخترك وحن ربعنا ويديو ضدك ودنها قراع مايا ودنها اسك قراع مايا محايا هيدو اذيقو مركا ودنها قراع مايا محاكينا كرو een qofka wadnaha garaacay imin soo jira ma dumara ma arura ma qof weena ma qof yara ifrah ma adigu wadnuhu garaacmaya ma ya qof weyn baan ahay aniga ha ila 40 jir okay wadnaha garaaciisa waxa uu qof aan qaraawanahay bal sidaas oo kale wadnaha uu garaacmo ya كبران قرابن هاي بقى وانه ساسو كلا قرابن. أوكي. قبلها مرك قلناها قرابه ده وحياة بقى ده قبضن. النمبر واحد وان لا ليه كرواسي ده أنيمي أو كله. مرك هاتش بيجا ويريها وانها وحكو قصبين يا ليك بدن إنه قارس يجير كوردن. حقون وقراع غفكة ودرامي كرايا. تان لما ده وانها حقو قراع كروح وتهاير وذاها هدو آد وشقينا أسرع لفت الكيسة وكش غرسينا يا وانها إنه آد وقراع. مرك قاركو ده هيبرترميد. مرك قاركو een maxaan ku lahaa hadii stress ama walwal uu jiro asaga laftirkiisa ama dal uu garaa waxa way garaac inta garaac ma joogto amaaha maxuu yahay marmar way hada waxaan ka hadlay wataas markaas marmar sida aniga u jeedo waxay tir sidaan u joogo baa waxay tir ay hal mar soo garaac maaya ha okay iyo hal kale in laga fiiriyo oo muhiim ah ayaa jiro in ismahan waxa jirto in wax la dhaho arritmiya oo wadnaha ay ku dhici karto ritmada wadnaha dhagdhagta u siinay ayaa marmar is khilaafi karta arritmiya laha marka kaas waxaa la saaraa electrocardiogram ECG ayaa la saaraa isbitaalkiina tarta ama GP geeda codsato oo la fiiriyo way marka dhowr shay ay keeni karo waa in lagala baxo waxa keenayo oo la daweeyo ايش مي عرفت الى هذا الرسا هالو هالو اكو اي ان دكتور واكو اي ان واين اسبارت سوماها اي تغان كارديولوجي سي ها سي لو لوغا لو سارو مشاكل كمركز كيناي
wadnaha garaacay kardiyoolojiga tagaysaa kardiyoolojiga ha ugu wanaagsan yahay si ay wadnaha tagaysan baaritaanka dhaqtarka ha tagta gabadhu kadibna hala saaro bahashana ECG ha ama anemia ku arki karaa oo dhiig uga qaadaya Doctor waxaanu ka hadlaynay dhinaca xameetida inuu ka hadlaynay caawo barnaamijku wuxuu ku wajahan yahay xameetida dad badan baana xameetida ka yad sheeganaya xameetiduna waa xubin aad iyo aad muhiim u ah waa dheefshiidka cuntada aan cuneyno waa xawayaan xameetida ayada shiida ayada maaragtay beerka dhaqtarku sheegaya dhaqtarku beerka kiimikada uu soo saaray dhacaanka ay maaragtay iyadina maaragtay si ay si hore u sii marayso oo sii deynayaan kiimikada ay saarayaan marka waxaan jeclahay inaad caawa ka faa'iideysataan barnaamijka xameetida looga hadlayo hooyooyin badan oo laga remove gareeyay ama laga saarayna way jiraan waddankan kan ingiriiska ama yurub ama waddankii soomaaliyaba soomaaliyana la ka daawanayo inaad maaragtay aad soo gashaan khadka oo aad ka faa'iideysataan maaragtay qaybta xameetida caawito aynu ka hadlayno doctore waxaa jira telefoon salaamu calaykum magacaaga meesha ka soo hadlaysid salaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaa walaal magacay waxaa lahaa cumar cabdulqaadir mansuur cumar cabdulqaadir mansuur haye cumar xaggee ka soo hadlaysaa waxaan soo hadlayaa waddanka jarmalka haye maxaad jeceshaa dhakhtarkeena weydiisid dhaktarkeena wax weydiin rabaa waxaan weydiin rabaa ninka oo wadnaha garaacay haddii ordo wadnaha garaacmay maxuu keeni karaa qofka orda cumar caadi ahaan haddii qofka uu ordayo caadi ahaan wadnaha meesha uu 70 iyo ka garaaco wuu sii kordhinayaa ilaa uu gaarsiiyo maxaan ku dhahaa 150 ilaa iyo dhowr ayuu gaarsiin karayaa garaacitaankaas aad zaa'id ah waa inuu dhiig gaarsiiyaa jirka oo dhan energy badan uu isticmaalayaa uu isu diyaarinayaa gaar ahaan dadka banooniga cayaara ama sportiga sameeyo maxaan ku dhahaa waa inuu caadi u garaacaa laakiin haddii cumar uu ka wado maxaan ku dhahaa garaacitaan aan caadi ahayn cumar ma saasa garaacid aan caadi ahayn garaacin aad u ordo ninka ma saac oo kale ordo wadnaha garaamaya waqtii kale haddii tartiib ordo waa joogsanayaad xanuun waxaa keeni kara haddii qofka sportiga qof aan u baran oo kale ahayn oo markii ugu horreysa uu ordayo qof kasta wuu imaanaya in wadnaha aad u garaaco haduu qofka cayilan yahayna wuu keeni karaa garaaca oo zaaidka haddii oo cudur uu jiro jiro noocee rabta ha ahaato ama qandha ha ahaato ama hergab haduu hayo ama wax sambila ah asagana garaacidda aad ayay u kordhaysaa marka lama dhii ilaa la baaro oo la fiiriyo dhiigga la fiiriyo ama qofkii la fiistaaro la dhegaysto wadnihiisa u garaaca ama ECG la saaro lama dhihi karo diretura macnaha waxaasaa keenaya cumar waxaan ku weydiinayaa oradaadka ma haddaad bilowday mase waqti dheer baad ordaysay maya bunaanian cayaarani ba waqti dheer cayaar jiri ilaa 22 sano oo kale bunaan cayaarada haye marmar markii ord nus saacad ordad qalbigaa xanuunay wax yar baadeen wax yar hadii nasato marka ilaa 22 sano wadnaha garaaca ma laha mase wax hadda kugu bilowdo cusub maya hadda igu cusub wey cumar waxaan kula talin lahaa cumar waa qof aad u daayar marka in uu qaato maxaan ku dhahaa vitaminaad hogaa vitaminaad hadduu qaato oo la fiiriyo HB-giisa dhiiggana hal mar laga fiiriyo inaa anemic uu yahay in ducuf waxay hayaan markaas ayaa isha oo vitaminaadna la siiyo waxaan filayaa waa qof aad u dhalinyara inay toosayso aad baad u mahadsantahay allah ku caafiyo cumar haye doctor waxaanu ka hadlaynaa xameetida doctor waxaa jira dhalinyaro wiil dhalinyaro ah oo ilaa 30 jir ah oo dhagax laga helay xameetidiisa marka dhakhaatiirtu waxay yiraahdeen waad wehel waa kuu noqon kartaa ee wax dhiba ay kuu samaynaysa ma jirto marka waad caafimaad qabtaa ilaa waxaa laga yaabaa markaad 40 ilaa 50 markaad gaartid inay xanuun kugu keento marka ma qofkaasi dhagaxaas ma ku jiri karaa waxay ku xiran tahay ismahaane dhagaxa sida dhaqsaha ah uu u koraayo ama ugu darsamaayo ayay ku xiran tahay
marka in qasab maaha in laga haa qof sidan jira qasiib waa lagu qala inta in la yiraado in hadii ay shaqeynayso xamaytidi wixii walba ay okay yihiin marka in waan la mar laakiin mar walba in la ilaaliyo oo iskaan la saara la kontroola ay ku wanaagsan tahay okay salaamu alaykum magacaaga meesha ka soo hadlaysid magacaadu xanaan aan baamkom la soo hadala haya xanaan maxaa rabtaa waxaan rabaa guudiya sanka diika amaani waxaa waaye cidlada waxaa waaye xanaan imisa jir baa tahay adigu ani seven ayadana marka maasha allah marka ma adigaa dhigu ka imaanaya mase qofka faham aabe ama hooyo walaalkeed walaalkaa waa imisa jir twelve marka yaa hadda guriga idinla jooga hooyada aabaheed ha ii dhib hadda hooyo iyo aabe qof ii dhib asalaamu calaykum waalaykum asalaam maasha allah xanaan baad nala hadasho af soomaali fiican oo qurux badan ku hadlayso maasha allah magacaa walaal walaal xuseen baan idhaha yaa xuseen maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid dhakhtarku waxaa rabay inaa weydiiyo gabadha se kugu sheegtay wiil oo 20 jir ah ayaa sanka dhiig ka imaanaa marmar haye waan stop lahayn haye marka cilada maxaa keeni karaa rabay mar baaritaan hore ma ugu samaysaan laba jeer jibiga geeyay marka waxayna soo siiyeen amato oo sanka loo marmarinayo haye kaana waxba ka tiri weyn haye marka waa gara weyn ciladaas meesha ka socoto okay cudurkan oo maxaan ku dhahaa dhiigga sanka ka imaanayo waxaa la epistasy epistasy waa sanka oo dhiig ka imaada marka cudurka keeni kara labaa loo kala qaybiyaa ama general healthiga caafimaadka oo cunuga qaba oo wax ka hadlaysan mashaakil kale uu jiro sida dhiigaan xinjiroobeynin iyo waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood dadka weyn xataa uu ka imaada markuu dhiig kar iyo waxyaabahaas jiro tan kaloo keeni kartana waxay noqon kartaa local meesha laftirkeeda oo infection ama dhaawac ama wax ah ayay keeni kartaa marka haddii xumada zaa-id ay jirto way keeni kartaa laakiin ma u badnaa marka maxaan ku dhahaa si loo kala saaro in local ay tahay waxa meesha ay ka imaadeen in ay jirka mashaakil kale uu jiro oo dhiigga xinjiroobida wax walba ha noqoto inay jiraan waxaa shaqo ku leh ENT dhakhtarka cunaha iyo dhakhtarka qaabilsan waa inuu GP-ga u gudbiyaa ENT-ga u gudbiyaa ENT-gana uu baaraa waxa markaas keenaya cunuga intuu hadda uu yar yahay kadibna daawadii ku habboon uu siiyaa then maxaan ku dhahaa saas ayay ku xallin karaan arrimaha xuseen ma ka qaaday dhiigag ma laga qaaday waa ka go-ay marka waxaad kula talin lahayd doctor in laga qaado in GP-ga uu u gudbiyo ENT-ga ayaa dhexgelaya oo arintan baaraya sanka cunaha dhiigaha dhiiga ka qaadaya sababta waxa meesha mashaakil ka keenay doctor waxaan jeclahay kula inaan ku weydiiyo xameetida aan ka hadlaynay wiilka dhalinyarada ah oo maaragtay dhagaxa waa marka kaas waa in control lagu hayaa dhagaxa mararka qaarkood ma koraayo ama meeshiisu yaali karaa laakiin scana lagu sameynaa 6 months kabacdi waa in scan la sameeya oo dhagaxii wixii la fiiriyaa haddii dhagaxay uu koray ama dhagax kale kusoo darsamay sidaa meesha taqaaneed dhagaxa wuxuu noqon karaa single hal xaba labo ama iyo kuwo badan oo meesha ku urursan ayay noqon karaan marka kuwa kolesteroolka oo kale dhagaxaan fara badan uu noqonayaa oo meesha ku sameysmi karaa doctore marka xameetida ay gaarto in la saaro oo la qalayo maxaa markii la qalo qofkii laga saaro qofkaas markii ugu dambeysa oo optionka ugu dambeeya dhakhaatiirtu ahayeen qofkaa waa la saarayaa waa mar sidaa ay noqoto weeyaan okay marka oo laga baqo in dhagaxaanta ku jirto for example oo kale inay soo baxdo ay gasho tubeka ama maxaan ku dhahaa tubada oo geynayso bailka inay gasho dhexda ka gasho hadlu hadday xirto wixii dhan gadaal u noqonaya bailkii ka imaanaya 24 saac qulqulayay oo beerka ka imaanaya ayay ku noqonaysaa
كاس مشاكل أدوين وكينا يا ريتيشن عن عنو كينا بيرك لفت الكيس دبات وكينا يا مشاكلات الرب مركب وقانو حلوقة أنا أنتوا سنقح صوفة كان لها وقلي لها جيت كوينا أن كبح إنه لقصارو لقصارو مركب مركب هسي قان قارين أو لقلايا لقلايا and طور مركي لقلو كده قفك لقصارو قفك هسي نولشيس لايف ستايل كيس نولشيس سان نقول سامحوا سقاطن كرا وين مرها دي هرت سوى نكسر لقلو وأنا محن كلها واحد كومبليكيشن مشاكل أنا لقول من مركب لقلايا كده واحد مشاكل وين أما وكل ما أنا مجرو هذه أون ولان كرا سببتو عدعان كي بايل كي دريتو وحكا إمانا يا بايركا وحكوش بايا سوء من دعيركا دحدي سوكوش بايا حلو ديجستين كي وحي أولانا وكا غيب غادانا مركا مشاكل مجرايو وساسو بينا آن رالا هو دكتورة السلام عليكم أقعق ماشا كسو هاد لسيد وعليكم السلام رفتورة فاضم وايا باي فاضم وايا باي حقا كسو هاد لسا برمقا مكسو هاد لايا برمهام محاج عشر اختارك انا ويديسيد اختارك وحا ويدينا اباي مرد واهم ولي انا او وريرا يا مركا وريركا حتى مركا تاقنا وكلا انا دعيرا باهم وليسا مرمر ادو وريرا يا مركو حيقو دينين كنينيقو ايرونكا كاعدا ماذي ايرونكا داعونا لباتكا لكلا كل ماي مركا اختارك انا ويديارا ان شاء الله اوكي اوكي إيه ما مروي ومشي ها مروي تلو مر إيه محن كلها ساوت قاند مركو قفك إيه هاويني ده إيه ومشي وحلو بهن ياي سو ما له وقت يلي جوجي لور محن كلها ومول أيه بجرت على ليجري نفق الله سنجري أتكع يوحيا فربضن وسيدي أوكله في هذا حديث كي قاضن إيش أيرن تي أيانا دي بيسو مركا هدي أيرن تي قاط دي بيسو أما جاس أما مشاكلات فربضن وكي نويو واحد جرت أيرن ألو قاط حديثك أما ألو جذوري كرو إنجكشنا مركا كاس ما درين بيسو درت أمة هذه مت كاس أكله إن ديب كورلوج سو هذا مرة كاركود هذه أمة شيء وديك بح بدن إجري أمش قديب ما هو سوت قانة ديك بح وسكين ما أنكره وزايد إنه غضو هش بيجن وضرب إنه سبب ملاس وطقو أم بسيط طقو وإن ديك لوج شو بقى مرة مو ملينا هذه إنه حالة ديك لوج شو بقى يباهن تاعي لكن إن أيرون تبيه هالو أيو قاعدة نس أورال كا إن إيه بدشوا أم إنجكشن هن قطعوا ما بعده طبعا ها أنا أنت بانسي فود أنا عنان أو نفقة كشرتو ها ورين كاس سيد نغسل لوجا سكعه هو إنجكشن أجره أو نغسل سوق هذايا هيا الله سينكم السلام عليكم أقعد ماشي كسو هلا سيد وعليكم السلام ولا المريم بالي ده واحد السلامي أدي دكتور الله يسلمك مريم محاج عشر أختارك أنا ويدي سيد ولا لو إنت بحسن تاني سؤال شيء حميتي لما ويدين كرا ها محسوس ويدي يا باي محاج عشر أوكي واحد ربي دكتور كا إنه إيش هو إن بكتيريا اللي ده كيفر أي على شكل بتر تالي ده هاي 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 دبعت اللي هذا هاي إيوه قفك لغا بيهيو أما لغا داوعو تيو بيسك أو إلما غلينكا محا ديباتاو إيمان كرتو إيو أوركا إن كو أبورما تيو بيسكا محا كينا محا كو أبورما؟ أدو حسنيك جواب دكتر أوركا محا لغا دوالا محا كو أبورما؟ وحو غلي إن توبادا أو إلما غلينكا إلما غلينكا توبادا كو أبورما إكتوبك برغنانس ها برغنانسي ها هذا سؤال انترسنت وي دي سي تنقرس هليكوباكتر جيس ميسكا علوشا ان عادي هان جير ميسكا سوحا لغو ديلا سدح نوع انتبيوتك ساو تقانيت وحان الله سيدا هبر اجيد تدي او اسكا بابا ايا ان ومهيم ان لغا بارو او لغا بابي او لديلو ان برا دانا هدي هليكوباكتر او اسكا دا حقوفك ان لغا داوين سنوي فرابانا او اسكا اي وحو اسو بدلي كرا او بلابي كرا ان كانسر يو حيابها لميدا انو بلابو اي دي اكرتا مركز كاس اي looga hortaga oo la daweyn kara tan kale tubooyinka hadii la wac la gaarsiiyo maanta marka la qalaayo in hadii tubada jidka tubada waa meesha maxaan ku dhahaa ugxanta ay isku falgalaan bacriminta meesha ka dhacdo waay marka tubadu waa muhiim oo xubin muhiim ka ah haweenka oo waay meeshii isugu tagi lahayn ugxanti iyo sperm isugu tagi lahayn wa
marka ee marka ay mushaakil ama dhaawac uu jiro waxa iimaan karta difficult ama baragnaas inuu iimaan waayo waxyaabaha noocaas oo kale iimaan karo ama inuu uur qaado wees inuu ayaa iimaan karta hadii dhaawac weyn la gaarsiina xanuun ayaa marmar uu iimaan karo waxay ku xiran tahay laba tubo waaye laba dhinac waaye ma aha hal kaliya meel dhinac oo dhaawac la gaarsiiyey iyo into hadii hal dhinac dhaawac la gaarsiiyey dhinaca kale shaqaynayo oo macnaha baragnaasi wixii uu iimaan karaya ectopic baragnaasi waxaa laga wadaa ectopic pregnancy waxaa laga wadaa marka ugxanti iyo ay ku abuurmaan meel kale ayaa laga wadaayaa marka kaasa mararka qaarkood way iska dhici kartaa ectopic pregnancy laakiin maxaa lahaa daawadiisana waxay tahay in laga bixiyo ama qaliin lagu sameeyo doctor colostitiska muxuu yahay hurgunka gali karaa xameetida mararka qaarkood dhagaxa ama jermis ama waxyaabaha gaali karo colchestitis ayaa ladhahaa inflammation ayaa dhaca aada uu xanuun badan yahay qandhaa la socon karto maxaan ku dhahaa ii sheeg xanuunaa la socon karo ilaa oo qeybta midig aloosha ilaa iyo gadaal gaari karaa ayuu keeni karaa colchestitis marku uu dhaco qofka horey lagama qali karo oo haddii dhagax xataa uu ku jiro waa in antibiotic oo la qalajiyaa la nadiifiyaa iyo daaweyn oo buusko baan sida oo relax sameynayo ee contractionka in la siiyaa iyo kuwa bainkiller xanuunada waxyaabaha baabiiya marka intaas oo la siiyo kadib ee nadiif noqoto colchestigana uu dhammaado ayaa maxaan ku dhahaa qaliin lagu samayn karaa daawadayaal barnaamijku waa gabagaba soo bilowda caawayto maanta oo sabti ah oo maaragtay makhribkii ay ahayd lixdii makhribnimo soo bilowday barnaamijka daryeelka caafimaadka oo caawata igala qayb qaatay doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtarkan dhakhtar qaliinka ah kana howlgala rugta caafimaadka walk in clinic oo ku taala Tottenham High Road. Daawadayaal waxaa iga xasuusin ah in barnaamijkan daryeelka caafimaadka ay maaragtay fududeysay rugta caafimaadka walk in clinic oo ku taala Tottenham High Road 14 dhakhtar oo Soomaalina ay ka howlgalaan dhakhaatiirtaasna waxyaalo badan aad kala kulmi doontaan maasha allah oo maaragtay adeegyo badan oo dhinac kasta ah dhinaca adeegyadaas oo ka mid yihiin dhinaca maaragtay foomamka immigrationka loo bixinayo dhakhaatiirtu jibiyadu idiin saxiixayaan dhinaca tallaalka banaan loo tegayo dhinacyada maaragtay tagaasida shatiyada tagaasida inaad qaadataan kaarka ah bahalkan la yidhaahdo member of kaarka ah inaad qaadataan kaarkaas oo qofkii 120 hooyadii aabaha 150 ilmahana free layd kugu daweynayo waa inaad ka faa'iideysataan dhakhaatiirta Soomaalida waqtigiina waa gabagabo waxaan idinku soo gabagabeynaa insha Allah weekan weegiisa xiga anoo idiin daadihinaya magacayga ismahan Cabdiraxmaan Bootaan iyo dhaktarka oo ah Dr. Abshir Cabdalla Mansuur oo ka howlgala walk in clinic waxaan idinkaga tageynaa waliba programkayga waxaad kala xariiri kartaan YouTube-ka oo ah starmediacorp.tv baad kala xariiri kartaan haddii ilaahay yiraahdo waxaan idinkaga tageynaa wiigan wiiga soo socda ilaahay nabad aynu isku keen gaarsiiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu